السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبدأ داود يالميل كستانجا داون إيشان كسر دوادا برمامج كيل سريع ستار وانتظبات كان كوي جدا نقار كم إذا جوبه هذا الحيس كأيقو ونكسنا كوي على جبل كسنا جارهان الديجان هذا من الشيء حماس وقوي بريك جدا مجال دا عرجابو قياس تينا وشرا كدواد أفرتني كيلومتر برمامج كوا حيد الناس عصين دونا هدي ربيد ما أنا جوا عبد الرحمن أحمد إلسر إنت عن كوجدا كنا برمامج كنا وحن داود يال كسر qaadan doona goobaha taariikhiga ah ee ku yaala deegaanadaasi inagoo warbixino iyo wareysiyo la yeelan doona qaar kamid ah odayaasha deegaanada Hamas iyo Midasho subax hore uun bay ahayd markii aan magaalada Ceergaabo ugaan baxay dhinaca deegaanka Hamas iyo Midasho si aan daawadayaasha ku xiran Star TV ugu soo bandhigno deegaano iyo muuqaalo indhahooda iyo dhagahoodaba ku cusub hayeeshay intii aan jidka u dhaxay deegaanadaasi iyo magaalada Ceergaabo ku sii jirnay oo nagu qaadatay aniga iyo saaxiibtii weheliinaysay socdaalkaasi muddo saacad iyo bar ku dhow inkastoo deegaanadaasi ahaayeen kuwa qurxoon oo cagaaran misana markii aanu gaarnay deegaanka Hamas oo booqasheed ayadu ka bilaabmaysay waxa aanu indhaha ku kala qaadnay deegaan aad u bilacsan goobo biyuhu durdurayaan iyo buuro dhaadheer kuwaasi oo dalxiisayaasha si weyn u soo jiidanaya dadka ku dhaqan deegaanka Hamas ayaa u badan beeraley ka faa'iideysta biyaha durdurka ee Ilaahay ku manaystay Maxamuud Cabdullaahi oo ka mid ah dadka beeraleyda ayaa iga warbixiyay qaabka ay uga faa'iideystaan biyaha Ilaahay ku manaystay halkaasi. Biyahan waxay soconayeen muddo aad u dheer oo aan la garan karin. Waxa ku dhashay aniga aabahay waa ku dhashay, hooyaday baa ku dhalatay, saasay u soconayeen. Welina waa kuwa saa soconaya. Guriga jiilaal ma kala go'aan. Meesha ay ka imanayaan. Meesha ay ka imanayaan dhir waxaan taagan meel ay ka soo dhacayaan isha lafteeda ay ka soo baxayaan waa meel dhadhaab mise waa meel noocee waa dhadhaab wey biyaha dhadhankoodu waa noocee biyaha dhadhankoodu waa biyaha aad fiican waxaan u baahan yihiin mooyasaxaa soo lama sheego kuwan waa biyaha mooyasaxaa ah oo caagado un u baahan waa si wanaagsan dadka deegaanku Hamas qaabkee bay uga faa'iideystaan biyahan qulqulaya had iyo jeer guu iyo jiilaalba qaabka ay ugu faa'iideystaan dadku waa beeraley waxay ku waraabsadaan beerahooda xoolana way ku haystaan xoolahaasuna way ka cabaan nidaamadooda kalena ay u baahan yihiin oo ku fushidaan aad baad umahadsantahay Cabdullaahi qaar ka mid ah asxaabtii socdaalkayga igu wehelinayay oo qaarkood ay u ahayd markii ugu horreysay ee booqdaan deegaanka Midasho iyo Hamas ayaa dhankooda ka warbixiyay nimcada eebe ku manaystay deegaanadaasi maanta waxaan joognaa meel ka mid ah meelaha dhul beereedka ah kuwaas oo hela biyo durdur ah 24 saacadood asbuuciiba sanadka oo dhan meeshan oo la yiraahdo Hamas oo 530 kiilomitir waqooyiga ka jirta Ceergaabo waa dhul beereed Ilaahay wuxuu ku nimcaystay biyahan durdurka ah ee qulqulaya farxad bay noo tahay inaan maanta booqano oo ku bashaalaynaa anigoo magacaygu yahay Nasruddin Ibrahim Maxamed maanta waxaan ku suganahay dhul beereedka meelaha dalxiiska loo yimaado ee gobolka Sanaag gaar ahaan waqooyiga gobolka Sanaag waxa weeyaan Hamas halkan aan ku suganahay waa meel biyo si neer jaraale ah u socona Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay dhulkan barwaaqadiisa alxamdulillaahi rabbil caalamiin dalxiis ayaanu maanta u nimaano halkan joognaa aniga iyo asxaabteed oo garabkayga mid iga fadhiyo Cabdinaasir Axmed Xaaj Aadan sidoo kale waxaa safar dheer noo soo galay meel Seersaaq Cabdi Aamin oo Seersaaq loo yaqaan Saaq Cabdi Aamin iyo wariyaheena runtii aadka u dadaalka badan ee telefishinka Star Cabdiraxmaan Axmed Ilsar sidoo kale Axmed Saciid Maxamuud oo ah dhalinyarada gobolka Sanaag inteedaasan halka ku mareyna bismillaahir rahmaan rahiim maanta oo bisha tahay 28 bisha shanaad 2007 aniga iyo asxaab badan waxaan joognaa Hamas halkan aad arkaysid waa Hamas waa meel biyo waa buur biyo ka soo baxayaan oo nature ah oo dabiici ah waa meel aad u qurux badan joogeeda waa meel Ilaahay ku igmaday nimcooyinkiisa kuugu qaalisan waadna la arki doontaan insha Allah dhawaanba nii soo gudbin doonaa meesha quruxdeeda intaasi kadibna waxaanu goobtan biyaha durdurka ahi ka soo burqanayaan uga sii gudubnay dhinaca beeraha deegaanka Hamas waxaanuna halkaasi kula kulanay qaar ka mid ah dadka beeraleyda oo iyagu sarcanaya mase guranaya wixii ay beerteen dadkaasu beeraha wuxuu waxyeelay wixii adigu ahayd amba baradho amba wixii la mid ahaa ee bari ahaa
أنا قصار أنا بعيد وأنا قصار أنا قار سب كل سنين كمل وبل تيجي بلد هذا هو حسكا هاي لا سنة يوتمان إلى شن كيلومتر بالله خلاص عنقلا الحاجة ويجي إنسان وحنوي بين بعد بين بو عند مقرات عرقا بمر كانوا يوفون gudoomiyaha deegaanka Xamaas Cabdalle Maxamed oo aan halkaas kula kulanay ayaa waxan dhankiisa ka wareystay taariikhda deegaanka Xamaas iyo waxyaalaha deegaankaasi ku caan yahay bismillaah waxan marka hore idin salaamayaa star televisionka caalamiga ah wiftigan ballaaran oo nagu yimid Xamaas aad iyo aad baa u salaamanti waxaan noo warbixisaa Cabdalle bal taariikhda iyo waxyaalaha gaarka u ah deegaankan Xamaas halka kan waa meel deegaankeedu aad iyo aad u dheer yahay oo qiimo u leeyahay waana taariikh fog buu soo yiil oo la deganaan jiray ilaa nimankii hadba qol ka kici jirtay magaalay waa ahayd faraacidii baa joogi jirtay niman hadii ebeyd maayo xabashidii baa degtay hadba qurun baa ka kacaysay ina cabdulla xasan baa yimi oo wuxuu ka yimi ilaa talix meel shishuu ka soo guuray markuu xoolaha urursaday xagga bannaanka iyo hadii ebeyd maayo jiidaha ka urursaday ayuu yiri meel aan dego istaraaji aan rabaa markuu goorsay milishu yimi milisha aad iyo aad buu ugu bogay wuxuu ka dhistay calqadooyin iyo dhul ciidamadu degaan wuxuu ka sameystay meel baarlamaankiisu dego oo degaan u ah oo baarlamaanku fadhiisto wuxuu sameystay meel uu wax ku ilaaladiisu tagto wax ku ilaalayo markii labaadna markuu biyihii arkay qulqulayay ee togaga biyaha ka qulqulaya uu arkay 24 saacadood aan joogsanayn wuxuu yiri dal kale uma baahnin waxaanu cuntadeena halkaynu kala soo baxaynaa beer uu ka sameystay beerihii wuxuu ku riday masago iyo haruud ciidamadiisu wax kale ma cuni jirin inta halka joogta waxay cuni jirtay raashinka ku riday milisho iyo beerarida toga kan waa togis haysta ilaa milishi iyo Xamaas waa togis ku mid ah marka wuxuu ku riday labaduna biyaha qulqulaya wuxuu ku riday sarci buu ku riday sarciina waxa quutay ciidamadiisi baa quutay aad iyo aad buu meeshii markuu ugu bogay yiri wuxuu su'aalay waayeelkii meesha ugu yimid wuxuu yiri dadkii degi jiray meesha xaguu jiraa waxa la yiri buuraha iyo meel cal iyo xeebay ku maqan yihiin meesha walaynu ku dagaalan halka ka raggii lahaa maqnaan maayo buu yiri dagaal baa ka dhici doona ciidanka inoo adkaya waayo halka kale waa meel loo bogsan yahay raggii lahaana hadduu inoo ku yimaado waa dagaalamaya ciidankiisi buu adkaystay cidii lalama dagaalamin sidii meesha u joogay oo muddo u fadhiyay oo togagan u haystay ayuu waxa yimi ninkii loo oran jiray diyaarad baa ku garaacday waxay dishay caamir iyo xaaskii sibay dishay diyaaradii markuu ku garaacay oo la dhacday rasaastii bamkii lagu dhuftay lagu geeyooday wuxuu yiri nin waaxid oo yiraahdaa diyaarad yiraahda ciidankaygu hadduu soo maqashaan waa dilaya waa xuunsho dhaha coomaade dhaha waa su'aalaha wuxuu yiraahdaa waxa kal ma garanaysaan aliyada waa coomaadu iyada waa garanti nin baa yiri waa diyaarad kii habeenkii buu dilay wuxuu ciidanku iga cabsi gelinayaa marka uu soo hinqaaday gabayada waa gabayada aad bay iga baxsadeen markii uu cadan bay ka keenin buu gabayga ku soo mariyay cirka iyo dhulkii baa isqabsaday cadhaaqdoodii macnaa diyaaradii buu sheegayay gabaygaasu gabay weyn buu ahaa markii dambe uu Xamaas yimi oo godkan galay halkan god Xamaas buu degay oo god buu galay uu dhisay oo yiri diyaaraddu waxba ka tarimayso halka kan marka wiig markuu jooray buu gabi oo yiri nafta waa maqna waa mase waa mahad ku noolow waa miskaanahay haddii mid u dhexeeya dadkuna waa casaan iyo madow labada muunood maariinka weeyaan haddii mid u dhexeeya dharkuna waa mareekaanta iyo macawis raanwaweyn maxamuud weeyaan haddii mid u dhexeeya gabayo noocaasoo calaacala buu markaa tiriyey mid halkaa markuu ku jirayna xeelu uga baxay meel la yiraahdo nin la yiraahdo jiida ka tirsanaa uu dhashay baa weday oo Ibrahim Muuse la yiraahdo dabadeedna halkaasuu taleex uga gudbiyey isagoo oo ninkaasu markaa waa ciirciir buu ahaa deegaankan Xamaas waxay ku caan tahay waxay ku tahay halkaa horta intaasu markay ninkaasu naga tegey kabacdi markii la soo noqday ee aanu la barakacay ee la soo noqday ayaa waxa la fahmay dhulkii qodaalka milishii Xamaas mo beer laga dhigay oo Ingiriiskii bixiyey Ingiriiskii wuxuu nooga sameeyay seerooyin halkan aanu fadhino wixii ka hooseeya ilaa kaaliso
سكالي صلا سيرو كديجا إنجليز كو هلكنا سيرو كديجي وين الدقي إنجليز كنا وحيد هلكنا هو معلقنا الدقي إنجليز كنا هو الدقي ساقي هذا هيو لولك بيها هيو كنا لذا إنجليز كبا سبل أمريجي مركي دم بين الدولة الصومالية والصومالي وين تأهي أيها وحقبض وين وقع قبضه ساقي هذا كنا ردي إنه هجات شيء وحي أقوقي مبضان تاي وأقوقي مبضان وحصو صار كذا مع عام كنت هاي وحصو صار هداي تاي عروض هداي تاي مسجو هأجروا يجلي ذا يسرينك يبرد ذا يكابش كقدرت نوع كستوى قوة بيوقف صباحان وحنون ويبقينا مقالوا لك وين منك الحمد لله قيمة هذا نجت شبع عايش في أمريكا هرواية هرينا قالي أدرك حماة ومركا الحصو صار هذا نميل نجينا وحبوين هاد ارتوح نجينا هرجيسا نقبض سنا برع نقبض سنا بوساسا هذا ندور نقبض سنا وح نقول شباب مجرد وح بيو هو بيا تق القلية وح تق كانوا وتق أفريقيا لا تك السعودية بين اللي هو تيني اللي وتق إسكا القلية بيا هذا قول كان حماس لي رادانا وإنجليز كيوم مريكا كيوم نكت تبا يقدر وح وقو قيمة بدناضي وبيا كصوب حي الناس أو صفيسن أو محسد اللي قلنا يا شركة دي وبعدين بيها اللي قلي ما هي صح الله قد يقو وشركة ده أي قاتل اللي بيا وحلا صفايا ده يبهين ما يشلو وأنا تأنو رجينا إن إلى إنه شركة ذها قيمة بدن أي نوع ما دانو بيها سو أنو أنا كا أنو بحس ما يسحق اللي قلنا مركا تانا آت بيجو قيمة بدن تهاي تاريخ ولا تهاي أو أنو دي شيء هودي دون أبو عافمات وحوي وهو حق هو ضع عافمات فريش أنو هاي سنة جيت كلامنا هدير كل شغل دول كم بحو هدير وحنا نرى أنا شركة ذي وحقيقة والله شذا يدول كلا كشذا يقالوا إنجليز كشذا يا من دولة كشذا يعني وحبي يي نوع من عافمات كي يقالوا آت يا آت وين أحسن درتا لو كعنا زودي يدوا درتا وحنا نعلينا وحنا كعنا ندعرتا نعنا كان هذا كعنا وحنو هدي بيد ما هي جد لي رادو دير وين وأهل ككبح ولا يرادو بانو كعنا مرك كان عادو نهشو مرك دور يقول نهلو دافك إن ده هالو كشوا بنا دقن في هرال كنا لا دير تانو دوا دير تذي دوا اللي يدوا وح فرمسي ما من وين تبضن لكن وحنو عنا دير تيا ذا ونو دوا ثانو وانو آت بانو ماشوا قيمة بدن تو ماشوا حليا ذا بورع بيدت بيكو هاي ستة وبيا بيوك السوق القليان وإلهي بيا وحنو بيا هذا اللغة عم بيا مرايني إنت أسمع شفتو هل كانوا تشوجنا إلهي باك على قرشية حاجة آدم أفق الله بيرتي سبالو تشوجنا ودارتي هل كوكا بيجي هل كان دارت آية هلا إيو بيرتك أساسي الباب كوم السوحيين هل كان دقي ألابتي أما أنا الله حاسكي مور الوريدان قبي سيد أور الليل كي جودي بان سوا أول كعي أم بدبان هي عدن سكالكم أي ما دين وأقولي وأمركو كتجي هبين كو كتجي هلك عدن تجي بوكو قبي ماشي أفع بعادي قان عني هل كات كو يستريحيسي ماشي بيال لقو أرسق إلى هالدولة يا بوير أووي أو بيله حامض لقو أسي بوير ماشي هادو قاعدي بنك يحب تكاركيسي ماشي وقاعدي بنك يحب تكاركيسي أنفع بعادي قان عني هل كات كو يستريحيسي قبي يدا وكمل يحاكي عدن أحمد أفغالو أو بيرتان لها أيها قبل يدا كمرية مركو بيه أركي يعنطدي وحيكا سبحي إيو بيرتا سيدو وقب سدي مركو أركي أيو آدي عدن بو مركا تشوغي وسيدا وقاقير ريلي ما شايدان كايمي أو مدبانيه عدن سيكاليكوما إما ديني بوي ألكا وحنو كوضنا وكسي شيغينا إنا نو ما شطنو ملتقى تاريخ لأي تاهي أنكو وحنو واقي يدي خوري نجمدي لراعي كري تاريخي لراعي كري وحنو كو الله برينا حديقو وحنو كو الله برينا سيارو ينبادو لقنا وحنو ناي تهي فرطة انجريس كي يقر شياشا يلدام كا مرعنو لكن وحنو راعنا وقت قال الله بريقا الرفو بالله هذا عيد وحلا يا دا الله بارك وقتك اللي دقي تري دبشت بالله غير هذا تاريخ خوري وحنا هنا نكو استم الله ما جرتو هل كانوا وا هل قيمه له وحنا كو سو دوينينا وح الله له وحي ايمانيا دلحيس ايمانيا تاريخ ديده كس رك بدن ويغا سي تاريخ وا وين اوديالا جوجه وان كيني دورا او رك دمبو كيني دورا تاريخ دا واجينا عبد الله حسن رك جوجي او ولي نول وح لا قريو با جوجه مركا وسيدا ساو مهدسنتهين إذن كنوا السلام عليكم
داود يال هالكا نجا داون ايسان ويستاتي في يودين كيمانا يغوبل كاسنا غولينا وحن كوكو داشرنا برمامش كنيل سريا ستار ديغان كحماس وحن وغا سيكي تنايدين عاد ديغان كاميرا شو اي اود وداجي هين ان كاستو لبدا ديغان اي كوكا لدوان يهين دين عا وحصو سار كبيرها ماركا لغا ريبو دين عا قدارتا مسانا ديغان كاميرا شو وحا كوبا دان ديروين تاي كاميد كا يهين سيتون كيا لينتا وحنا لبدا سي ديغان اسكيغا ميد يهين دردر كبيها ان كالاقو الهين دين عا بورها يدو xooyinka iyo waliba sidoo kale dhulka ay wax ka beertaan yaasiin cali ahmed waa mid ka mid ah beereleyda deegaanka midasho waxaanu iga warbixiyay taariikhda deegaankaasi iyo dhinacyada wax soo saarka beeraha midasho iyo waliba sidoo kale meelaha ay u ibgeeyaan deegaanka midasho marka hore waa magacaygu waxa weeye yaasiin cali ahmed oo ka mid ah bulshada ku nool togan midashi markaan ka waramo taariikhdiisa hore ee nololeed waxa weeye tog soo jireena oo hal qarni in ku dhaw ay dadku ku noolaayeen laga soo bilaabo markii uu deganaa haleegii geesiga ahay maxamed sayid maxamed abdullahi xasan intii ka dambeysay ilaa 2020kii waqtigaas ayay ahayd markii hore isaga ayaa meeshan deganaan jiray oo qalcad ay uga dhisnaayeen qalciisna waad arki kartaan oo waxa weeye taariikh lama ilaawaana kuwa salka uga dhisnaaya kuwa buura uga dhisnaa wuxuu ahaa nin fikir badan togna waa togbiya oo durdura markiisa hore aan biyihiisu goyn saacad walba 24 saacadoodba waqtiyada roobka laakiin xogay waxa yeelay dadka soo gaadha oo biyaha ayaa ku badan oo waa tog cidhiidha marka aan dib u noqdo taariikhdiisa waqtiyadaas ayaa beeraha la aasaasay oo odayaashii saddex awoowe ayay hadda marayaan awoowayaashii hore ayaa aasaasay dhulkeyma ayay ahaayeen waxaa ku noolaan jiray xoolaha nool sida lo'da adhiga iyo geela kabacdina fikir ayaa la sameeyey waxaa la arkay biyahan togan dhex maraya inay yihiin biyo hodana oo laga faa'iidaysan karo sidaas ayaa loo aasaasay waayeelkii hore hadhuudh iyo galley ayay beeri jireen waxa laga keenay meesha leedahay adari awr dibida wax lagu qodo iyo saabaankeeda doomaa la soo saaray meed baa laga soo dejiyey kabacdina waa la soo lugeysiyey halkan ayaa la keenay ilbaxnimada halkaas ka soo aasaasantay hadhuudhku waxaa marka hore wax yar kabacdina beeri baa la kala qaatay maalinba beer baa la beeray waqtigaasoo maxamiyaddii ingiriisku ayna haysatay inta badan beeruhu ingiriisku wuxuu ku lahaa halkan beer iyo qalcad oo ka xukuma dalka kabacdi beera inta badan 15 biya isagaa lahaa 15 beera inta kale ayaa lahayd oo sii ayay gumaysay diktatoriyaad intii wixii ka dambeysay markaynu xornimada qaadanay ilbaxnimadu way korodhay dadkiina wuu batay oo jiilba jiil buu dhalay kabacdi meeshan marka sidaasoo ahayd waxaa la beeray geedka la yidhaahdo farsuuga oo saytuunka ku horreeyay markii hore geedkaas waa geed aad u macaan oo taya leh iyo bahasha la yidhaahdo tamaandhada gaadiid muu lahayn u dhulkani wadooyin fiican ceergaabe ayaa la keen jiray wax lagu goyn jiray gaadiid yaryar oo dabeerahaas ay ka mid yihiin ayaa la saar jiray tanaag wax la yidhaahdo ayaa lagu guri jiray halkaas ayaa laga soo iibin jiray oo la soo noqon jiray marba jiil ayaa noqotay markii dambe hay-addii ugu horreysay action aid ayaa hay-ad wax samaysa wadooyin ayaa la sameeyay wax la fahmay in qudaartan togga ka baxaysa aanay noqon karin wax gaadiid yaryar lagu yacni kaxayn karo in togii wadooyin loo sameeyo kulmiyo meesha la yidhaahdo ayaa goortaa wado laga soo geliyey juulo ayaa marka hore ka dhisnayd markaan taariikhdeeda ku noqdo juulada wax la yidhaahdo haddii jirto kulmiya oo marka hore afka yaa loo bixiyay markii dambe waa kulmiya waa shan taraal shan dooxa ayaa xukunta kulmiya waa midhishi hal daagan caduura bixin iyo meesha la yidhaahdo caduur gargoorle kabacdi markii la fikiray waxaa la arkay in halyeeyada dhallinyarada marka ay koraan aanay juuladan ay ku habsaami karaan oo aanay beerti fali karin marka ayaa rag fikir waxay yidhahdeen magaalada aanay dibadda u saarno si beeruhu tayo u yeeshaan dhallinyaraduna habeenkiina ay u soo caweyso maantina beera uga shaqayso sida ayaa tuulada halka loogu raray wadooyin ayaa la soo sameeyey wadooyinka afka laga soo geliyey qaarna waydin soo aragteenoo waxaa laga soo sameeyey buuraleyda sidaa daraaddeed waqtiyadii dambe geedkan aad aragtaan ilaahay nagu manistay layaado saytuunka ayaa aad iyo aad uga baxay geedkaasi waa saytuun toga intiisa badan isaga hadeer ku yaalla waxaa kaloo bixi kara khudaarta kale waxaa ka baxa ambe babayga waxaa ka baxa liin dhanaanta waxaa ka baxa tufaaxa intaasna waa ka baxda khudaarta hoose waxaa ka baxda baradhada tamaandhada kaabashka xabxabka xataa wuu ka baxay waxaa kaloo ka baxda geedka layaado baradhada kamsarada dhirtaas dabcasaha waxaan u geybnaa inta badan ceerigaabo iyo qaybta layaado bari ee puntland ee soomaaliya ee boosaaso oo xagga bariga ayaa baabuurta ka timaada marka halkaas aanu ka rarnay inta badanse waxaanu ku xidhannahay bakhaarleyda la yidhaahdo ceergaabo iyona intay iibsadaan bay dib iibiyeen oo boosaaso qayb haddeena burca loo raray inta insha allahu laamiga inoo yimo galbeed baa loo raraa sax maxay ku caan tahay iminka halkan ama qofka isaada soo dalxiis tagay milasho kaalay muxuu ku soo hiran karaa wuxuu ku soo hiran karaa lamirkow bilicda iyo quruuxda ay ilaahay ku manaystay
waxay ku soo heereen karaa dad wanaagsan oo ku nool oo dadka dalxiiska soo dhaweeya si habsami ah iyo gacmo furi qalbi furan iyagoo aan wax dhibaato ah la kulmayn. Wuxuu ku soo biyahan badan iyo durduradan iyo nolosha fiican ee dadku ku nool yihiin ayuu ku soo heereen karaa qofkii oo ku faani karaa. daawadayaal intaasi waxay noogu soo dhammaaday barnaamijka Eliser iyo Star oo aan toddobaadkan ku soo qaadanay deegaanka Mirashe iyo Xamaas oo ah goobo dalxiis oo ku yaalla gobolka Sanaag. Intaan barnaamijkan mid la mid a ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa aniga iyo bahda Star TV ba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.